runtii waxay tahay hay'addan waa wadnaha wasaaradda maaliyadda ka mid ta waa meelaha ku faanno runtii muddadii uu gacanta ku hayay agaasimaha guud magacaa la sheegay laakiin magac dheer uu leeyahay koofi baa la yidhaahdaa waxay qabatay waxyaabo fara badan oo horumara tusaalaha ugu yar waxay idii sheegayaan baasaboorka soomaaliga ah baasaboorka aada aragteen oo soomaaliga ah ama ahaado diblomat ama servis ha ahaado ama caadi ha ahaado wuxuu ka mid yahay baasaboorada adduunka ugu qiimaha badan uu maanta ku jiraa soomaaliga runtii sababteedana koofiya lahaa wuu shaqeeyey mid walbaba taariikhda sheegi doonta waa koofi aadaan uga mahadnaqeyna ta labaad xaradan in mar labaad la furo fikraddeedii ka daba shaqaynteeda isagaa lahaa maxaa yeele waa aragteenoo dadka markii baasaboorka la raadinayo ciriiriga ka jiray marka isaga iyo boliiskaba markaan arko waxaad moodaa inay isdaba socdaan maxaa yeele waxaan garan jiray iyadoo laleeyahay taliyaha qaybta bari waqooyi noocaasi ahayd hadda sidii bay ku socotaa marka tali adigana waa kugu mahadinaynaa haddii ay c i d-da soo raacin lahayd dadkan wax badana u fududaan lahaa maxaa yeele subaxdii markaad aragtid inta meesha safan waa 11 saac dadka qaarkood soo kacaan waxaad moodaa inaad calooshayda ogeyd haddaaya waxaa islahaa marka albaabka aan kasoo gal allow yaa c i d-da halkan usoo raro iyadana daarta korasiiya si hawshaba ay u fududaato waa kula shaqaynaynaa waa kula qabanaynaa insha allahu tacaala ta kale waxa weeye gudoomiyaha gobolka nimaan saaxiibnaha weye runtii allahu naxariisto saaxiibkeen yariisow kadib shaqadii gobolka waa socota geesinimayna ku socoto maxaa saa u leeyahay waxa weye anigu shalayna ma aha intana ma anigu waxaan ahay cayaalkii ku dhashay aflefsh suuqa aflefsh xamar waa aqaan talaabo talaabaanu aqaan wax badan u qabtay waxaan soo jeedin lahaa shacbiga gobolka degan in gudoomiyaha gacanta ay siiyaan runti wax badan u qabtay wayna socotaa waa loo jeeda anigu cumar filish waxaan ku aqaanaa daacadnimo daacadnimoaan ku aqaanaa marka yaan la dhibaysan hadduu aad adkaado siyaasiyiin baa wareerinaysa waa ogahay xafiiskaa loogu taga saakan hadal ku tuura waxay ani adi maxaana kala qariyaa shaqadaana kala qarisay marka khayr allah ku siiyo gudoomiye gacanta weyn aad gobolka aad ku qabatay maxaa yeelay waa muraayadi dalka wey xamar waa muraayadi dalka dad badanaa waxay iska leeyihin gobolka banaadir kaliya maaha waa muraayadi dalka marka khayr allah ku siiyo ka wasaarad maaliyad ahaan ama ha ahaato immigration ama boliis ha ahaato ama ha ahaato gobolka diyaaran ahay wixii gacanaho la idinka siin karo waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu